ayaa e ka dhacay bartamaha magaalada minneabolis ee gobolka minnesota xarunta weyn ee lagu magacaabo sabatana shirkaasi ayaa waxaa soo abaabulay dad iyagoo kasoo jeedaa gobolka baley u dhashay deegaanka ismaamulka ee wadanka e toobia shirkaasi ayaa waxau socday dhowr saacadood waxaana runtii kasoo qeyb galay mas-uuliyiin aad u culus ayna kamid yihiin odayaasha degan gobolka minnesota ee kasoo jeeda dowlad goboleedka ama ismaamulka dowlada ee wadanka etoobia sidoo kale waxaa jooga culamaaudiin haweenka saxaafadda iyo weliba dhallinyarada ardayda ah ee jaamacadda wax ka barta shirkaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa bas ay soo abaabuleen qurbajoogta reer minesoote ee ka soo jeeda salaxaad raso iyo lagahidda baaqaasi ayaa wa waxaa ku saebsanaa in ay soo jeediyaan sidii deegaankaasi nabad loogu soo dabaali lahaa maadaama hadda ay e ka socoto dardar nabadeed dhammaan gobollada uu ka tirsan yahay ismaamulka soomaaliyeed ee etoobiya haddaba gobolkaasi baale ayaa ismaamulkaasi waxaay usoo jeediyaen baaq ay uga wajahayaan in ay runtii ku baaqeen na inay nabad qaataan dhammaan gobolka dadka kasoo jeeda ama hajoogan qurbaa ama hajooga gudaha sidoo kalena waxaay yihaahdeen o dadkaas soo si jeediyeen cabasho ku saabsanad maalin dhoweed madaxweynaha is maamulka ismaamulka etoobia mudane cabdi maxamuud cumar markii uu yimid gobolka minnesoto in markaas marki u kunoqday wadanka gudihiisa uu halkaasi kaga dhawaaqay in gobolkaasi bally boqolkii ixdan iyo afartan loo kala qaybiyey deegaanka dadkaasi degan waxaana ay si sharafle iyo xishmad ku dheeganta ay yidhaahdeen waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu codsigaasi dib u eego oo uu markaasi ka tegin cadaaladda iyo weliba qadarinta dadka wada dhashay ee iyagu deganaa muddo in badan ah waxause uu sheegay ee baaqaasi in si xaq dhowra loogu qaybiyo dadkaasi wada deganaa maadaama ay jiraan dad iyagu deganaa muddo toban sannadood ka yar iyo dad iyagu weligoodba deganaa si cadaalad ah ay ku dhisan tahay in wax loogu qaybiyo هتبقى بابا قاسي أي واحد هالك سكسو تشيدي أي أو كهل ذي أي مقع قبل كبالي جراد إبراهيم عبد حسن بالي أو سوق رنتي شاقي نبض معانك أي هي وضع على شذي وضع تعلم مر والبعضين دتك دجن سكر بس من وحلو بيو دتك يجو سحق درض وضع أمكي مد وضع كصومالي لكن سحط عرق على ذين يدي جانك كون عبورة يدتك لوك على صر أما مركز على دولة كهذا gobolka ismaamulka etoobia wax dhegta loogu heego wa yi waxaa ka fiican dhammaan iyagoo dadku wada raaliya gacmaha is wada haystaan in lagu soo dabaalo nabad xaqna dadka wax logu wada qaybiyo dadkii markaasi iyagoo xaqa kasoo horjeedana markaasi layidhaahdo gobolada aad ka timaadeen ama markaasi wadankii soomaaliya dib inay ugu noqdaan iyago oo nabad ah ayuu kusoo dabaalay hadalkiisi ugu dambeeyey garad ibrahim cabdibdadweynaha sharaftale ee isugu yimid goobtan shirka muhiimka uuka dhacayo rag iyo dumarba ان عامة ان هذا راح كفر الناس إذا لكن قران كريم الشيخ نور آذن عبدي. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. أن الشيخ نور اذن عبدي و الله هنا في <applause> نصه كذي نيجي أن الله ماركتها كات جرسيه أن خير كنا نسونه من مانتا أن هذا نو حشر كان أن الشيخ عمر عبدي و جندجوه أن قاب كشر عن وقاب نية و من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله nxmudhu wnastaciinh nastafir nacuudu bاlh min uruur anfusina min syaati amaalina man yahdi اlahu falaa mdila lah man yudli laa hadi aa dadkan isugu yimid dhammaan waad mahadsantihiin ee kasoo qeyb galay dalbashadii aan dalbanay ama seenaho dhibaatada jirta awgad isugu yimid dadkasyd maanta waxaan ugu talagalay inay ka hadlaan dhibaatada ka jirta adnaaagaaboiaraadanba jir toankii sane ugu dambsay l dhibaatooyin farabadanoo la koobi karin qof walba qof arkay oo tegey iyo qof idaacadaha kala socda iyo qof mdatelefoadaala batadbibatooyinka waaal adii la ariyo wax la koobi kara maaha sababta waaweye toban sano dhibaatada dhacaysay hadii laga sheekeeyo dagaalku maktigu bilowday inta dadh ku dhimatay inta caruurhe ku agoontowday inta xoolehe lagu qaaday inta dhuh ku wareega hadiilaga sheekeeyo wuxuuubaaha toban sano war lawadubaa aataa jirtay wadnaintiika horeysay tobankaa sano wuxuu ahaa wadan nabadgely ah

إلا كمانان كم أو قف أو كحول بشي أو عيرها ما أنت وحي قادان لا وحالك هلي إلا شم بقول لح بقول أضو مرة أو أسي و أو أسي قاد إن شاء الله تعالى وقت وعيري إن شاء الله وقبل هاي أضياء شكلة وحيوب بعها أنت وقت دارين المارت اللي لقشة كي إن شاء الله تعالى هذا أنا أضياء شكلة مسؤول إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشيخ عمر عبدي هاي وربحنتها وكسوة كذي gobolkeena dhibaatooyinka ka jira iyo waxyaalaha loo baahanya inn inagu ka qabano insha allah bdmilahi kriin waxaan rajeynayaa in wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan dhinac kasto noqtaba haddana waxaan ku xijinaynaa eh amed axmed sheekh cabdi doodi oo isaguna ka hadli doona arimahan huseya gobolka aynu ka hadalay kusoo dhumatai baraaatu waxay la tahay somalid wax ku mahmaada war la qabaaxiya soomaalia inteenan inteenan waxaan u malaynayaa sidan hadda sheekhu warkan koobana sheegay iyo in kasii badanba inteena meesha fadhida waynu ka warqabnaa muxuu ahaa meeshan waxa ka dhacay iyo waxa ka socda iyo wixii u dambeeyey marka uma baahna muxuu ahayey keliya in muxuu ahaa maaragtay aynu sida hadda uu sheekhu sheegahayo ha taariikhda waddankan iyo muxuu ahaayee waxa meesha ka dhacay iyo waxay u baahan tahay muxuu ah uma baahna waxay ahaan jirtay iyo waxa hadda siday xaalkeedu yahay runtiina waa nasiib darrada muxuu aha taagan meeshan annagu hadda numa n ma doonan inaanu ka hadallo in dad la dulmiyo oo la yidhaaho muxuu aha maaragtay meeshaas muxuu aha dadkaas hala baabi'iyo kalh kana ha noolaado kanaha baaba-o ma aha waa dadkan waadad wada dhashay runtii buu ahaa waa la iswada dhalay inteena muxuu ahaedooyinkeen ama kolkan dhab u hadalo muxuu ahaa maaragtay dhinacan kale muxuu ahaa maaragtay waa rag ama ilmo abti la yahay ama muxuua edooyinkeen dhaleen iyagana dhinacaas weeye dad eheloho saasay ahaayeen laakiin mxuu ahaa maaragtay runtii waxa aada wax looga xanuunsada ah haddee nin waan dulmanahay yidhi oo dulmi sheeganhayo haddana wax dulminhaya waa waxinkaaran waagii oo ninty on kii saad xusuusan tihiin markii en fidmada soomaalidu ka dhacday yaa magool gabardha odhan jira waxaan maqlahay waxay tihi dulmi diidow heessaasaa jiri jiray dulmi diidow oo dulmi doonaa muxuu ahaa yaa wax saas wax saasoo kale yay qaadi jirtay iyadoo markaa u jeedday niman e muxuuahaa maaragtaye وأي <applause> هراء تقوله وحلوشة هنا أدت كأدل مذي إن مركا يجي وحارك تكسي بدي كوي دل مذي شيء نهيان وحياة هاي بقالن إياه حكم إياه ما مل إسقاي استه هذا ذوي ده نم حوا مارك تي دتك لو جمال هاي إن حقيقة وحوي يوم تاريخ ده إيمي مي أما قبل كان بالي هذا لقى شيء كين هاي هذا تاريخ ديس هذا وحان ملين هيا ما هذا جيرانه ما ترتري كرو حقيقة حوج هذا واجوني

inay noolaadaan ooy xaq helaan laakiin waxaa la yaab le muxuu ahaa dadku meesha inta ay deganaayeen oo gobolkan hadda isaga ah oo dhammaan muxuu ahaa maaragtay un inta muxuu ahaa nla dul degay dad nlayidhi muxuu ahaa maaragtay wax la dili iyo wax muxuuaha maragtay la dhaco laga dhigo nwaxaan qabaa anugu n waxay ila tahay oon u sheegaynaa nwalaalahanaga hadda muxuu ahaa maaragtay idaacooyinka saaan ka maqlahayno ama muxuu ahaa qalbka warbaahinta laga sheegahayo waxay ila tahay muxuu ahaa dadkan hadda magacan la isku duud qaadiyo magaca hadda qabiil a la sheego oo la yidhaaho ee iyagaa nala dagaalamaya ama muxuuahaa maaragtay eena cidrhib tiraya ama na baabinaya anugu ma qabo runtii muxuu ahaa maaragtay wax ka jiraa ma jira qalbka la warbaahin la gelinhayo n waxaa weeye muxuu ahaayey waa waxaan sal iyo baar lahayn in muxuu ahaa dad meeshan muxuu aha siyaasaddan ka socotana waanu ognahay waktigay bilaabatay iyo say u socoto sheekhu suu sheegaya xaqiiqa waa wax runa afartan sanaa waxaan laga shaqaynhayay wuxuu hadduu meesha dhexdeeda lokaal yahay ama muxuu ahaaye maxali yahay waxaanoo dhan ma dhaceen meeshan waxaa weeye quwado waxaa ku jira ee dibadda oo naqaano oo isku xidhan oo doonaya muxuu aha iyaga meexataa

أو محوها مارك هي إن محوها مارك اللقب هو صبح أم واحد كله ومش على لقب سمايو ده ما الحقيقة كل كانوا هذا له إن ما نقرصونا إن ماركتي إن حتى اللي يجي محوها مامل عن كل الك حتى كم إذا هين ده ما عساه سايتشي الحقيقة مركا إن دتك ما أهم محوها إن إن ده بين الأسوشي أو محوها مارك تي إن واحد مركا أنا ma aanaan usoo diyaar garoobin runtii inaanu hadda ka bixino degmadan laba boqol oo sanaa muyay jirtaa gobolkani qoraalka meeshii lagala way ku qorantahay jbsinjbsinba ataau qoran dadkan meela kaga qoranyihiin ma jiraanmeesaawligma aramaradadudooayahalaybay meesan tada cidlay ahaydoo timid waaala yaable maxaa dadkan laayoo maaa yaga dadkooda caruurtooda laayay kuwaanilmabtig ahanbaa ku wada dhimanaydooyinkana dhaleen

in la yidhaaho dadkii muxu ahay lagaba tirtiray oo la dhameeyey hadana boqolkii afartan layii aata mxua marata hala siiyo inay ku aamusaan iyagana ma aha xaqooda inay doodaan weye iyagaana dayacay waay ahayd markaiyagu ku qulqulahayaan adiis ee dowlada federa meesha tagaan in laga garabtaga ahayd waaa dayacayiyagaaa aamusay ma marata uwa wuda inana garabhadlayni

xagee bay u kaceen waxay ila tahay dhaliishaas waxaa iska le muxuuaha maaragtay nin u hayhayn hayaan ma jiro doladdu waa dowladd shacabna waa hacab hadduu dagaalamayo siyaasadda siyaasad baa la dagaalanta taana waxaan leeyahay anugu aan kusoo gebagebayn waxaan leeyahay dulmigu ma fiicna ninkii muxuaha dhulmi sheegana waxaa weeye daalimka ahe muxuuaha maaragtay soodula waxaan qabaa anugu xaqan la sheegahayo

culimadii ogaadeen ama absamo oo kulli wada taagan ayaan gacanta ka gelin jiray waa la yaqaana aqiia ninka hadli jira oon iyaga han ma jiro hadde maxaa naga dmbeyeoo dadkaimuxuu aha marata marka xaq siyaasia way leeyihiin kursi bay leeyihiin degmooyinka kulahaayen iyagana in loo qiro weye laakiin in muxuu aha inta dad ladgo la duuloa ska bahaysto oo la soo kaco in dad la duldgo oo la adoonsado ama la xoogo ma wanaagsanayn taana waxay ila tahay mudday soo socotay hadda waxaa u dambeeyey nwaxaa u dambeeyey arrintan waad aragtaan hadda maalinta dhaweyda madaxweyne halkan iman hayey intuu inaga noqday isbeddel baa dhacay waxaa weeye muxuu aha maaragtay marka waa la beeniyey waa la diiday haddana go-aankiisibaaba haddana lagu laaday marka ma garanhayno kolley waxay ila tahay anagu muxuu aha maaratay isagoo dadkii degaanka ahaa weliba la dulmiyey oo nina uusan la tihay ama yagu hadayaceen ama ama muxuu ahaa maratay ha aw dowladda ay go-aan gaadhay oo ama federaal ha ka timaado ama ama muxuuahaa maaratay ha ka timaado gobolka waxaa weeye muxuu ahaa marxalada hadda marayso anagu mao muxuuahaa marat waxaan leenahay waa khalad hadii muxuu ahay la yihiba boqolkiio afartan ooba laga booday

osaxdoo aqiiqa muxuuaha meeshan wax muxuu ahaaaanu sheegaynaa in wax dhinac walba raali uu ka yahay in mxuu ahaa maaratay dib loo soxo asalaamu alaykum wamatulah barkaatu alyku laam amatlah wabarakaatu cornel axmed sheekh dodi wuu ku mahadsan yahay warbixintaa faraha badan ee kirada leh ee uu kasoo jeediyey gobolka baali taas oo ayna tusinaysa inay tahay macnaha gobol dadkii udhashay laga berabixiyey oo lagu soo raray dad aan degeneyn deegaanka oo socotaa maantana ay ku doodahayaan inay iyagu dhulka leeyihiin ama xataa dadkii loo dhacay ee magtooda la siiyey ay dileen n loo siiyay si xaqdarra a weliba in ay weli ku doodayaan xaq ma aha marka dowladda federaalka iyo dowladda ismaamulka soomaalida etoobia ayaa baaqan u socdaabaan u gartay oo ay soo jeedanayaan cuqaasha odayaasha deegaanka haweenka iyo ururada dhallinyarada ee kasoo jeeda gobolka baali n waxaana codsanaynaa arintaa in dib loogu fiirsado n haddana waxaan ku soo dhaweyneynaa n xaaji sanweyne cabdullaahi barkhadle oo isaguna odayaasha beha haddii meel intii lagaa kiciyo la yidhaahdo hadal kolley sida ay u badan tahay waxaa suurowday in ay isku kaa taago hadalku oo ay noqoto kobteed ka bilowda sida aanu badnahay intii nantada hadda iga soo horjeeda shirarkii aynu soo qaban jiray faraha badnaa meelihii aynu ka bilownay ninkan igu xigay oo magacyo badan leh anugu se aanu aqaano daaciga islaamka meelana aanu magac anagu iskaga darmado shirkii aanu nairobi ku qabannay oo sidanoo kale laga hadlahayey niman weliba kolkii isaga aanaysanhayey oo aan moodahayey inay qaraabsanhayeen kolkii aan ku daro bishii labaa tobankeedii madaxweynihii noo yimid bisha labiiyo tobankeedii shirkii dhacay saddex iyo tobankeedii wixii ilola yaa badnaa kolkaan soo hormariyo annagoo madaxweynaha la fadhina yaa niman anigu waagii dhulkii aan aqaanay heerow qhudub la dhihi jiray haddase magac kastoo ay lahaayeen laga reebay magaca ay ku ballansan yihiin raase loo bixiyey magaca raase la yidhaahdana uu ka dhigan yahay wax uu ka dhigan yahay wax u dhigma dhaqanka soomaalida kolkii aan raacno warankii aan aabahaa ku dilay samaydiisii baad iga jabisay i magdhow ada laqaatay baa keentay inay kelilku isku talo noqdo nabadda laqaatay baa keentay iniy madaxweynaha <laughs> keliya wax la weydiiya nabadda la qaatay baa keentay haddii nabaddu ay nin walba dan u tahayna waxaa la mooday ayadoo nabaddii guud la wado dad gaara lamana reebi kare lamana culloobi karee bal wax dooni ha dhintee nin dhintay kebihiina ka roon baa la yidhi iyagii isku meel intoodii soo hadhaye agoon tahayd si ay isku meel ugu noolaadaan aan sharci u samayno kii dulmiga ahaabaa haddana la diidey oo waxaa dhegahanaga ku dhacahaya lagu hadlahayo ka sii darahaya yaa lagaga hadlay anigoo soo gaabin haya oo ha wakhtigu cidhiidri ku yahay waxaan doonahayaa ha dadka heerow qudub inaan u sheego dantoodii iyo diintooda inay u noqdaan dowladdooda inay hafaryada ka daayaan dulmi baa loo qaadayaa haddii dulmigii ay wadeen dulmi loogu daray inayna mid kale oo kasii dara raadsanin dadka walaalahooda ee u samray inayna ka abaalka dhicin habeenno dhaweyd waxaaba i gashay ninkii kutubta akhristay ama islaamuhuba waa og yahay salaadda markaad ku jirto ruuxa ku dulmiya ilaahu iga qabo haddaad tidhaahdo salaadu kaagaga jabi mayso hadallada kalese way ku jabtaa hadalkaa waxaa iga keenahayee siyaabaha loo hadlay dadkaan lagala xishoonaynin ilaahay lagala xishoonaynin maamulka yidi aan ilmaha agoontaa kale badbaadsanna lagaga xishoonaynin hadalka anigoon ka dhargaynin waxaan ku soo celinhayaa meel kastoo la joogana hadalka ciddii dhegaysta aan ku boorinhayaa ciddii wixii hore ee dhib ahayd aan qoomamaynaynin ee dhib dambe u baahan iyadaaba iman doontae ilaahay ha ka sugto sabcan wadaacan sidaasuo aniga igaga dhan yahay raalliga ahaa ad ka hadashay nhaddana waxaan ku soo dhaweynayaa n siraad macalin xuseen isaguna inoo furiinaan duqoobay oo hadda waxyaalo badanna aan iloobay nin dafuray baan iska yar ahay oo aduunko dhan ka dafursan hada sida awrta waaweynee geelasha ku jiri jiray markay duqoobaan ay u bambaxodaan baan u babaxoday anugu shiraarka ma tago hadda hawlla kuma dhex jiro waxaad sa moodaa hadda haddana inaan yar xog ogaalahay waxa weeye shirkan hadda anigu kumaanan soo talagelin mana ona ogeyn duqaydanun baa anigaoo xanuunsanaya iyaa ay soo qaadeen haddaan imid sane waan ku faraxsanay waxaad waxaadse igaga raalli ahaanaysaan haddaan yar gebi dhaco waa duquubay hadaladu way iga balwayaan inaan yar garab maraa laga yaabaa baln sidaana in maratay oo la iga yar dulqaa qaataan rabaa arintan horta laga shanqalinhaya hadda la sheegaya wax hadda bilowda maha wax foy todobaatan iyo todobadii berigii anagu aanbaxnay dagaalkii baawaagaasuu soo bilowday horta oo qolyo nala soco angao dadkan ka mid ah yaa dibada lagaga soo beeray waxaanuu aragnay qolyihii nala socay oo gooni goone nooga shirahayo oo naga faqahaya marka waxaa weeye waagaasay soo bilowday niman idinkuma taqaanina waxaa waagaas arinta soo bilaabay aalislaax niman la yidhaahdaa waday arintaas dhulka iyagaa intaas soo sahmin jiray meeshan iyagaa u sahmiye qolada maaliyad maalka lagu guuray iyo waxa lagu abaabulay iyo dhismaha lagu sameeyey iyo hubka iyo rasaasta nimankaaixy nimankaasa horta bixinaya intaa inagu weynno arkayni waan iska aamusnayn riyo aamusay iyo rag aamusayba reerkoodii gabaaliy horta inagaa aamusnay jaanisna inagaa siinay yagu maxay sameeyeen marka geelooda luquntiisay tuseen tigray waan taagnaa anugu sadx saddex bilood baanu xidhnaa anugu iyaga naftooda oo tigray ayagu xidhen tuseen waxay le anagu asalkanagu halkaasuu ka soo jeeday tigraan way u godol qaaday halkaasa uga godol qaaday calaamadaasay uga godol qaaday marka waxaa weeye toban sano wax yar baa la jiraan malan meashan intay hadda degan yihiin markay guurahayeenna waan dhex taagnaa anugu markay guurahayeen ay tallaabahayeenna waan dhex taagnaa dadkiioo iska degan oo riyahooda iska malay geelooda oo beerahooda iska tabcan hayaa la kordegay waxaa la socotay tigrabaa lasotayciidamo tigraa ah yaa la socday iyagaa u sahlay inay meesha degaan qoladanaa usalay u sahashay marka inaguna ma kama aynaan hadlinoo ma ynaan odhanin maya waxaan xaq maahee qoladantada dulmibay ku socotaa hadda inoo kow hadda marka waxaa weeye waaa waxaa hadda ila quman raggiina dhalinyaradeah aqoonta leh ee dhaqdhaqaaqi kare meel u bixi kara hadda waa geelii oo la qaaday geelii geelii lakala qaadi jiray oo la qaaday wey in la birmado oon la aamusin <muchos> oo qoraal af iyo adinba la gurmado muxuu <muchos> ahaa unbay hadda ntaa unba inala gudboon ha laga kaco fadhiga waxaa weeye qoladantad hadday dad hesho meel banaan bay istaagaysaa waxaanumadayn ma laba iyo toban baa mise waa saddex iyo toban midkood yabasab ao sab adgubaaadnahaawaaamaqa waxaa loo bixiye meeshii mywaaa loo biiymay dhulka iyagoon qoladin joogin baan degnay baan angu dinla

إن إيه حليم حسين بسم الله الرحمن الرحيم رقيا وين تذكر كبت فردي أبو السلام يعني لبعض تذا نقولك كتير تد مقلها يا أنا أنا وجر أو قبره هو لبعض تنسنا يكوب ترى يندق عروسات تجي كل كندق عروسات تجي و

وين إسلوك نهي أنت أنا ما شن فل إذا أنت يسيء هايان قبيلوجن بكو جوري قبيلوجن كيف أنا روجي أنت أروح هذا الكلام أو هذا هاي يوم ما كرنا هاي يوم كردار يدلهم بنا لقون باعي وحودي رقودي عروق تودي هوان كودي حاله هودي لقول لبني السلام عليكم

abshir oo isaguna ka hadli doona hadduu ilaah yihaaho qeybtiisa muhiimka u ah, ah, ah in uu usoo bandhiga bulshada u dhalatay gobolka baali ee kaga tashanaysa danaha ummadooda iyo waddankooda salaamu calaykum anigu kaalinteedu waxay ku aadan tahay cabasho aan u jeedineyno anigoo ku hadlayo afka gebi ahaanba dadka kasoo qaybgalay shirka iyo <muchos> mataqaanaay indheer garadka waayo aragga hooyooyinka <muchos> gabdhaha iyo isugeyn waxgaradkaoo idil anigoo afkooda ku hadlaya waxaa hadalkaygu uu daaran yahay cabasho ku socota dowlad degaanidka soomaalida ethoopia cabashadaas waxaa weeyaan dowladda waxaanu kaga cabanaynaa in aanu u aragno in meeshan khalad khalad lagu saxay

وحن التاريخ هرمها وحل اللو بي ماها ووح ولكي أريك كرة عهي ولي أسجور سنو ويان ولكي سقو يرمقش كل تجوج مشا وح أسوي لي جور ويان وح أن الدولة تكجع بنا إنه وح ويان يضع الدولة أي أكتهي ده كان ولا لها أه أنا جو shakhsiyan markii aan baaditaan iyo dabagal iyo discovery waxaan anagu soo joogay mooyaane intaa markii aan sameeyey waxaan ogaaday yacnihii faamil yar oo dadka si yacnihii mataqaanaay siyaabo badan ba dadkan walaaliha ay u wada deganaayeen yacnii faamil yar oo mataqaanay qayb aad u yar ah oo dadka ku dhex tarantay mooyaane dadka intiisa kale meesha ay kasoo kala guureen degmooyinkii ay ka yimaadeen

say xalkan loo gaarhi karaa ee ayna dowladdu ayna murginin arinta oo aynan carqalad joogto a inay dowladdu ay abuurto ayna iyadoo ayna ka talinin marka aan sidaa leeyahay ujeeddadu waxaa weeyaan dowladdu inay kharash ku bixiso dadkan sidii dhiigga loo joojin lahaa sidii dadkan transportation loogu samayn lahaa gobolladii ay ka kala yimaadeen ima badan oo la sheego oo runtii aanu mataqaanaye aanu dabagalkan aanu wadna aanu ku helay oo iyagu aan gobolkaba u dhalanin oo ka yimid ilaa iyo koonfurta soomaaliya salkeediiyo meelaha uun ka soo iska soo urursaday mooyaane inta aanu anagu naqaano ee wiil iyo gabadh iyo abti iyo inadeer aanu nahay ee dadkan ah degmooyinka nin walba meeshuu ka yimid baa la yaqaanaa dowladdu lacagtii dooda ha koos garayso ama kharashkii dooddaha koos garayso dadkan inay ku qancisabay ahayd inay ku kala noqdaan degmooyinkoodii iyagoo codkoodii <coughs> iyo waxoodii mataqaanaa halka ka raadsanaya e ma aynan ahayn inay dowladdu kariyeed garayso khalad iyo dhibaato iyo utun iyo urkutaallo aan dhammaanaynin taasoo ay ku aan u qiyaasayno sity bercenti marka ay leedahay dowladu y ecentty ercenty

ni de dowladiina ina maana qaabka uwaayso waa arin nlaga xumaado markaa fikirka anigoo ku hadlahaya qabanqaabiyayaaha shirkan uraan hoose nu samayna naragtida uu shacabku aaminsan yaha dadka meesha ka yimid iradaha abaan dowladu arintaa intii ay dib ugu noqoto waa in ay isu miisaanto tallaabooyinka ay qaaday ee ay isleedahay dadku mesaaniatiad kaga tagtay ba layidhidoladuni

injineer cali aad buu umahadsan yahay taarikhtii faraha badnayd iyo wararkii kiirada lahaa iyo baaqii uusoo jeedinayay dowladd ismaamulka soomaalida etobia taasoo ah codka shacabka kasoo jeeda gobolka n aynu hadda ka hadlayno nruntii waaa waxaan la iloobi karin ah in lagu maslaxeeyo dadaan u dhalanin gobolkii ama deegaankii in la dhaho waxaad leedihiin sixty percentage dadkii udhashayna la dhaho ka qaxa

waqtigooda qaaligana usoo huray waxaan u malaynayaa waan hadlay uun inay arintu tahay mooye waxba inaan laga tegin baan filahayaa odayaashii aqoon-yahankii hooyooyinkii hadlay yani waxba inaysan arintan ka tegin baan qabaa gebi ahaan waxay dadku si shucuurtooda u muujinhayaan oo aada garanaysaan yanii hal wax un ku taagan n waxaasi ma aha wax iskaga istaagay waa wax lagu istaajiyay baad moodaa shucuurtoodu qof kasta oo laga hadlayo afka kala qaada halwaxba dadku ku wada hadlahayaan halkay waxay ku wada hadlahayaan waa colaada laga soo minguuriyey geeska africa ee la keenay dad shacab ah oo maxas ah oo rebaadiyaah lagu soo duldegay ee lagu qabsaday illaa iyo hadda lagu haysto dowladdii labaatan sano kadib markii iyagiina la baabiyay dowladdii tidhi waanu yani hawshan anagaa xukumaynana ay u xukuntay yani si bilcagisaba si bilcagsaba oo dhinacii la rabay inay wax uxukuntaba dhinacaan ahayn iris is jeesatay

dhexe ee etoobiya ee uu xukumo ra-iisal wasaare millozanawi iyo midda gobolka ee uu madaxweynaha ka yahaa cabdi maxamuud cumar iyo xukuumaddiisu gebi ahaan inay naga dulqaado cadowga nagu soo duulay ee qabsaday dhulka annagii shacabka annagiina baabi'iyey inay naga dulqaado haddii aynay naga dulqaadi karin ni inay waxbaan xukumhayaa aysan dhihine idinku iska dulaada ayna tidhaado waan isnaaana wn dagalamlas y bqoabqolaa rugnsy n iska dulaada inana dhao lakin wan xukumhayaa oo idinkii ni wadanka lahaana ukun ma aha aa ukna bali karnama waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo saddexaad iyo araad in dlada etia eda dhee federaal iyo tda gobolkba ay hawshan siay waxuimeeyayabda asaldaywisiwydegaa reer reer cabdll laidhaadeboolkiiba boqolkiiba hal y kama a dadka degankaaaigintaa lagusoo uulihor boqolkiiba halinlasiiybay ahd adi walaqaybinayo saasaareerklahaa lasiiyo intay in legbasu jirtaa qaybtaasi marka xalaal ma noqon karta baan qaabnaa marka yani aniga wadadka meesa jooga waa laga adkaan karaa laakiin dhulkamabiinatoidmabin karto waay reebi doontaa yani colaad lagu iiqmay bay reebi doontaa waxaan mar kale ka codsanaynaa in sida waxba loo qeybin la yihi inaytahay si aldan ani qaybtu meeaay jirtinaadi cid waqaybinsaay jit taasi waa masaladan qof kasta oo hadlay uu ka hadlahayo

ilahay ula hooselayna amaa dolada cid kastao wax ka aban karta yagana waxaan ilahy ka codsanaynaa inay noo dhaafiyaan gobola oo meeha ay i y kale y aadhayaan aad waxaanu mar kale daladda etobia ka codsanaynaa dadkan oramada ah ee la driskaa gobolka in ay xuquuqda shacabkeeda ilaaliso oo dadkan oramada ah oo iyagna shqaaqooyinka iyo laynta qayb libax ka qaadata in ay ku wada noolaaaansiday ka wada shaqeeyaan labada kifil siday deris wanaag uu wada noolaan lahaayeen labada shacab ee deriska ah iyo labadan gobol ee deriska ah waxaanu ka codsanaynaa mar labaad sida aanu ka ballan qaadnay dowladda iyo maamulkii mad dowladda eenoo yimid ayaa waxaanu ka shaqayneynaa nabada

asi aan helin inta aan ka sheekeynayna wax ka mid a caafimaad ma helaan waxbarasho ma haystaan biyo ma haystaan daawo ma haystaan cunto ma haystaan jid ma haystaan waxay xuquuq u leeyihiin inay helaan intaaba waxay xuquuq u leeyihiin in inta aas aaska bulshada ah inay dad cid walba inay aq hehhesh xuquuq u leeyihiin caruurta ree baali inay helaanba iyagana xaq u leeyihiin waxaan ka codsanaynaa mar kale dowladda dhexe ee etoobia emiyadda gobolkuba in ay dadka shacabka ah ee meesha ku nool ee a intaa waraood aan ka soo sheekeeya aas-aaskae arrimaha bulshada aha aan haynin inay hesho inay iyada xil ka saaranyah haddaba waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay qurbo joogtii shacabka reerbaali ka soo jeeda degmooyinkan kor ku xusan lakiida sallexaad iyo raaso iyo e-mayl iyo gebi ahaan godanka reer baali inaannu helo caruurtaanadu ay hesho waxbarasho caafimaad biyo ay cabto iyo jid ay marto intaas

Thank <laughs> you.